madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane cismaaciil cumar geelle ayaa maanta dhagax dhigay mashruuca dhisma cusub oo laga hirgelinayo deegaanka damirajoog ee ku yaalla duleedka magaalada jabuuti. madaxweynaha jabuuti mudane cismaaciil cumar geelle ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc ballaaran oo isugu jira dekad shidaalka laga dhoofinayo iyo qaybo kale oo qaabilsan warshadaynta. mashruucan ayaa hirgelintiisa laga bilaabay deegaan xeebeedka damirajoog ee duleedka magaalada jabuuti. dhagax dhigga mashruucaasi oo madaxweynaha jabuuti mudane cismaaciil cumar geelle dhagax dhigay ayaa waxaa ka qayb galay madaxda kala duwan ee waddanka jabuuti oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta dekedaha iyo madaxda deegaankaasi mashruucaasi laga dhagax dhigay. waxaa kaloo mashruucaasi ka qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka soomaaliyeed ee galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay booqasho ku joogaan jabuuti, waxaana halkaasi laga bilaabayaa dhismaha mashruuc ballaaran, qaybo loo adeegsanayo warshadaynta, iyo sidoo kale dekad laga dhoofinayo shidaalka. waxaa munaasabadii dhagax dhigga ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda dhismaha mashruucaasi fulinaysa ee Somajet madaxa dekedaha iyo gacanshuuraha ka caagan Abubakar Cumar Xadi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ahmiyadda uu leeyahay mashruucani. wasiirka tamarta Yunis Cali Geedi ayaa yiri mashruucan oo aan in badan sugaynay ayaa maanta suurto galay. madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane cismaaciil cumar geelle oo halkaasi ka hadlay ayaa yiri farxad ayay gelinaysaa dhaqaajinta mashruucani. farxadda iyo reynreynta ay nagu abuurayso inaan dhaqaajinno mashruuc mashaariicdeenna xayawiga ah ee ugu waaweyn inaan dhaqaajinno maanta, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa aan leenahay ninkii ilaahay ku simayaba meeshani waa meel aan ugu talagalnay mustaqbalkeenna dhaqaale, meesha aan ka rajaynayno inay adduunka nagu xidho, aan ka rajaynayno inaan warshadaynta waddankeenna aan sal uga dhigno, meesha aan isleenahay ama aan ku hamiyeen in dadkeennu inta badan uu camal ka helo, waxa aan isleenahay meeshaasi waxay noqonaysaa Ilaahay fadligiisa marka laga tago, meesha waa aan kaga qayb geli doono ama aan la mid noqoni doono ama aan gaari doono halka aan higsigeennu uu yahay oo ah in aan noqonno dal aanan laga maarmin, dal keeni kara, meeshiisa ka soo jawaabi kara horumarka Afrika iyo gacanka cadmeed marka la isku daro. mashruuc iyo mashaariicda badan ee soo socotay waxa ay u noqon doonaan dhabar iyo xanjaad bay u noqon doonaan dalkeenna horumarkiisa dhinac kastiba marka laga eego. kadib munaasabadii dhagax dhigga, xildhibaan Jibriil Miigano oo ah xildhibaanka laga soo doortay deegaankaasi oo saxaafadda la hadlay ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda mashruucani uu leeyahay waddanka gaar ahaan deegaankaasi. waxa weeyaan maanta dee waxaa la dahfuray oo la dhagax dhigay maanta deegaankan damirajoog, maanta kaliyata maaha, dhowr jeer baa barwaaqo intaa lagayaa la dhigay, maantana kuwiibay ka mid tahay. dee waxay maanta faa'iido meeshan u leedahay arkaysiin, inukuba indhihiinna waad ku arkaysiin, wixii halka laga akhriyayna waad arkayseen. waxaad wax wanaagsan oo barakaysan baa maanta ayaa halkan ayaa ka dhacay. madaxweynuhuna maanta uu hadlay wuxuu yidhi degmadiina haddaad tihiin waa ka arrinka garab galay, waan garab galaynaa. waxaa kaloo jira maanta oo noo yimiday guddoomiyihii madaxweynihii maamulka galmudug oo ah madaxweyne jadiid oo dhallinyara ayaa maanta kasoo qayb galay, isagoo lix bilood haya gobolkiisa haya, ayaan aragnay sidu ka dhigay. waxaa la socotada barako, barakadu maanta halkan la yimiday, barakadii jabuutin oo qaadanaya, barakadii gobolka carta ee lagu sameeyey dowladdii Soomaaliya markay burburtay dabadeed, halkii laga soo yagleelayna waa gobolka carta weyaan. maanta waxay ka dhigan tahay gobolkan damirajoog, degmadan damirajoog waxay ka dhigan tahay waa meeshii dahabka iyo dheemalka iyo barwaaqada ay iskugu xidhmaysa weyaan. halkan waxaa iska xidhmaysa galmudug iyo damirajoogna way isku xidhmaysaa hadduu alla ka dhigo. galmudug waxa weeyaan waa meesha ugu xoolo badan dhulka, halkan waxaa laga dhoofinayaa xoolaha, gaaska la safeeya xaggaa baa loo diray, gaas waa insaanska halkaa baa loo diray,
waxay ka dhigan tahay maanta halkaasii wax aad u wanaagsan. Wasiirka Amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa wafdigii oo hoggaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor oo booqasho ku jooga Jabuuti kana qayb galay dhagax dhigga mashruucaasi. Waxaan soo ballaynay oo nimid dalka Jabuuti oo walaalaha nahay si aan mashaariic tiro badan oo aan ku haminayno ay aan maaragtay khibradda iyo waayo aragnimada iyo aragti uga qaadano iyo si maaragtay waxyaalo badan oo mashaariic aan wanday dadkii dhiggeena ahaa ama dadkii hawshaasi ku lug lahaa aan ula kulanno iigu horeyso arrimaha dekedaha. Ciidamada Jabuuti ayaa ku sugan Galmudug iyaga laftirkooda inaan uga mahadcelinno dowladda Jabuuti. Dekedda Hobyo waxay mashaariicda waaweyn oo Galmudug ay rabto inay fuliso waqtiga dhow ayay ka mid tahay. Marka in loo dadbadsado, in maaragtay loo aragti badsado, in madaxweynuhu Turkiga waa tagay, howlahaas uu tagay, haddana waxaan joognaa Jabuuti. Marka intaan la anbaqaadin kor inaan aragtiyo badan aan helno si sida ugu fiican aan ugu bilowno mashruucaas. Wax badan baan uga iftiimay runtii, dee madaxweyne Geelle meesha uu Jabuuti marsiinayo iyo runtii mashaariicda Geeska Afrika iyo Afrika Barigeedaba uu maaragtay ku haminayo oo bilowday. Marka dekad weyn oo dekedda Dameero Joog la yiraahdo ayaan soo xaadirnay saakay runtii. Dee waxaa meesha aan wax ka bilaabi karno iyo sidaan wax u bilaabi karnaa nooga muuqday mashruuc diyaarsan, dhammaystiran, meesha uu ku dhammaanayo, meesha uu ka bilaabanayo, dhismayaashu siday noqonayaan, dekedda waxa ay qaban doonto, kabaasitigeeda meeshay geyn doonto, waa wax badan baan runtii nooga soo baxay. Mashruucan oo isugu jira dekad shidaalka ah iyo mashaariic kale oo fara badan ayaa waxa uu qayb ka noqon doonaa mashaariicda kala duwan ee ballaarinta dhinaca dekedaha waddanka Jabuuti. Fikradeeda leeyahay madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.